guushii ay keentay iyo magaca maanta keentay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtay dadkii shirkadda wax ku darsadeen horumar u sameeyeen iyay maanta ayda koob ka noqotay saasa sharaftaas ku gaartay marka waxaan leenahay daacadnimada private-kan waa anfacdaa dowladnimadana waa anfacdaa waxaan rajaynaynaa guulaha tan gaarnay annagoo hoos ku duubnay oo aan loo kala hadhaynin siyaasiyiinteeni kuwa hadda xilka hayo iyo kuwa xilka haynin ama aragtay mucaaradka dadkan ayay u qaataan mucaaradnimada ceeb ma aha mucaaradka waa nidaamka dowliga uu ka mid yahay laakiin waxaa ka wada dhexeeya qofka xilka hayo iyo qofka markaas mucaaradka bannaanka ka joogo waxaa ka wada dhexeeya wax qadqa agaaran ah oo lagama gudbaan ah waa ilaalinta dadka iyo shacabkeenii xuddu xuquuqdoodii dantoodii sharaftoodii inaan wal ilaalino ay waajib lagu ah waxaan guushaas ku xafadi karnaa oon ku haysan karnaa annagoo dhammaanteen isku si ugu fikirno wixiina soo maray in maaragtay dib loogu noqonin dowladnimada maanta iftiinkeeda ballaabaday oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed hajigeeda soo nooladay oo caalamkiina leeyahay maaragtayna garab istaagay oo adduunkana noo arkaayo inaan dhaqaaqnay inaan caqabad ku wada noqonin dhammaanteen ama xilan hayno ama banaanka ka joogno taas haddaan iska kaashanno waxaan gaari doonaa mustaqbal wanaagsan waxaan rajaynaynaa waad ogtihiin dalkeenii aad guddoomihii bangiga waa nala joogaa kambaniyaasha ugu waaweynaa waa nala joogaan hormidkoo ka tahay dowladdii madaxdeed waa fadhiyaan dhammaan waxgaradii hay-adihii dowladdan waa joogna dalkeen waxa og tihiin lacagtaan isticmaalno lacag maaragtay dalkeena leeyahay ma aha shilinkii soomaaliyeed waa tartaramay waxaa lagu dhaqmaa waxaa lagu fakaday EFC-gaas iyo ummadda soomaaliyeed maanta ku nooshahay maaragtay iyo dahabkaata la abuuray asiga iyo inta wixii la mid ah waxaan rabnaa sugaynaa muddada soo socoto in lacag Soomaaliyeed oo EFC lagu daraa in la helo oo cash lagu kala qaadanayo in la helo ayaa laga maarmaan dowlad ayaa laga rabaa laakiin dowladeenii shacabkeeni ganacsatadeeni hadaan muwaafaqo iyo is-aaminaad qaba la helin weligeed waxaan ahaanaynaa in lacag shisheeye oo nolosheena ay ku xirnaato taasna waxaa loogu bixi karaa inoo maaragtay inaan la nimaadno dhammaystirka dowladnimada waxaa ka maqan haddii dowladda lacag ayd uu gaareba ayada lahayn dowladnimada ma dhammaystirna jilin soomaaliya waad ogtihiin maanta wuxuu noqday waad ogtihiin hadday sawiradooda noo soo saareen markay na tusinayan shirkada hormuud shilimaadkii oo wada duleelay markii yacni la kala qaadan waayey la kala furfur waayey kala daadanayaan EFC-ga maanta lagu nool yahay waad ogtihiin taasna waxaa looga baahan yahay dowladda haddi joogto in si dhaqse ah bangiga waa nala joogaan lacag Soomaaliyeed la keeno lacagtaas Soomaaliyeen waxay ku socon kartaa ganacsatadeeni iyo dhammaan dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed oo kalsooni ay waxeedi ku maamulatinayso iyo dadka caqabad ku nagan karo oo dalka nagula jiro nagu dhibaataynayn inaan meel iska saarno marka walaalyaal xaqiiqdii waxaa la hubaa oo lagama maarmaan ah haddii maanta meesha aan soo gaarnay yacni dadaalkeedii in dhammaystirkeeda la helin yacni dhibaatadii la soo maray si fudud loogama bixi karo maanta fursadaan haysanaa waxaa jira hadda maalan maalmahan waxa aad loo magacooda loo hayaa yacni dowladdan hadda joogto dastuurkii dalka degdegis ku sameynayna taasan maartay dowladda baarlamaankii hay-adaha dowladdu ku mashquulsan yihiin dadka dareen badan ay ka muujinayaan waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaca maanta hay-adda madaxa oo ahay iyo dhammaan anigoo maanta qaranka dhan mas-uulka ah maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha waxa dalka lagu dhibaataynayo macnaheedu ma aha yacni dastuurkeenii ku meel gaar weeye ku meel gaarmad aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo oo sida labaad waa sidaas weli waxaan rabaa inaan hortiin idin ku caddeeyo dastuurka ma aha dastuur koox gaar ay leedahay waa dastuur aan wada leenahay wey weli waxaan samayn doonaa ilaahay hadduu yiraahdo waxa la yiraahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa ganacsatada waad ogtihiin dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin dowlad un maamulayso yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf ad ku jirta la soo maray dareenkaas waa jiri jiray laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xor buu ahaa duruuftaas qaadkay maahayn ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsiba maalintaas haddii laga hadlayo waxaan ogolnahay inay raayigooda dhiibtaan
oo meesha odayaasha soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dib ugu yahay dastuurka arimahaas laga taxdiray guraygooda inay dhintaan maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya sharciga islaamka taabanaya maalintii la joogana in ma aragtay yani ulmada in raayigooda la dhageysto ayaan diyaar u nahay maalintii ma aragtay yani laga hadlayo xuquuqul insaanka iyo ma aragtay dadka daciifka ah dadka istaahilo sadex weenka wax garadkooda iyo yani dadka ma aragtay yani barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan taladooda ku darsadaan walaaliyaal macnaheedu ma aha in ma aragtay yani dalku ku socdo in koox gaar ah wax boobayso in dadka in loo fasaro ama dareenkaas la geliyo ma aha talada waa wada leenahay arrimahaas waxaan rabnaa dalkeena inuu ka baxo kala shaki iyo qoob-qoobnaan iyo koox gaar ah in wax lagu tilmaamo dalku inuu ka baxo rabnaa lagu soomaali oo wada guuleysata hal jid wad haysa kaliya waxa la isku haysanayo aniga xilka rabaa aniga hal ii doorto aniga xilka igu haboon yahay taas waa jiraysa laakiin lahaanshaha iyo ka damqashada iyo minnimada waa in loo sanaada taasan diyaar u nahay walaalyaal aad iyo aad ku xusuusin marka warka kuma fogaanayo tan waxaan u sheegayaa maadaama caawa meesha siyaasiin badan ay fadhiyaan oo ma aragtay ay isleeyihiin rag hadda meesha jooga maxay hoosta ka wadaa inay isleeyihiin waxaan rabaa inaan ra'yiga inay dhegaystaan waan kulmi doonaa wiilib hadduu ilaha yidhaahdo waan wada fadhiisan doonaa ra'yigoodana waan dhegaysan doonaa siyaasi culmo akhyaar kale aween dhammaantood waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysino tala aan wada leenahay dalkaas inuu ku socdo walaalyaal taasa ma aragtay mudadeena tahay mar labaad mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa shirkadda hormuud guusha ilaahay waafajiyey iyo guddoomiyaheedii oo maamul wanaagkaas sabab u noqday maaragtay la dhihi karo yacni meesha haddii hoggaan wanaagsan jirin hal qof keligaas guul ma keeni karo dhammaan waxaa keenay maamulkan guushan hormuud oo dhanna keentay yacni shaqaalaheedii hoosii shaqaalada sare waa ognahay ma aragtay yacni isku duubnahooda iyo markii shirkada xarumaheeda markii la tago ilaa soo bilowday dadka soomaaliyeedna waa ogaayeen hormuud inuu maamulkeeda wanaagsan yahay xaqiiq waa la ogaa guush ayadana wada keenay waa u hambalyaynay daraada waxaan arkay ma ogtahay waxyaalaha qaarkood in laga tusaal qaata fiican anigoo meel fadhinaan qof wuxuu yidhi idaacad kale oo dal ajnabi leeyihin idaacadda la yidhahdo aljaziira ayaa lasoo qaaday nin baa wuxuu yidhi in idaacadda jaziira meel kasto khatar ah waa ku sheegaysaa meelaha haddaad ogtihiin khatarta ku jirto ayagaa fajfadhiya talaabiib ay joogaan waad ogtihiin meel kastay joogaan adduunka dhan waa ku jiraan meel kasta wax kale ayagaa taagan war magaa sidaasay ku sameeyanaa nin yidhi nin baa soo booday wuxuu yidhi mogta goof wixii ka warqabo sheegaya war jaziira wuxuu yidhi hormuud amalay waa akhli badan tahay buu yidhi hormuud waan la yaabay ayagaas wuxuu yidhi hormuud tuulo kasta tagta waxayna anigaa wadan ma dhahayso bi reer tuuladaay waxaa u dhiibtaan buu yidhi ayagaa shirkad ayagaa qabsanayaa buu yidhi nin waa meesha fadhiyaa buu yidhi qof reer tuuladii ah iyo shirkad dhan baskila buu meesha fadhiyay buu yidhi marka nimankaas saas amalay ku dhaqmaan wuxuu yidhi meelaha idaacaddooda joogta ayaga dad ma geeyaan buu yidhi dad deegaankaasa idaacad u dhiibaan ayag waa kuwa hadlaya meelahana dadka jooga marka wuxuu yidhi hormuud amalay waa la badan tahay buu yidhi marka horta walaaliyaa arrintaasna waa laydinka riyaaqay waa runtii arrinku dayse leh waxaan ognahay hormuud ummadda soomaaliyeed oo dhana leh tuulo kasto la geeyo dadkeedii bay u dhiibtaan shirkaday kama noqdaan ayagaa meesha shaqada qabanaya marka taas naftarkeeda u baahan runtii soomaaliyeed inay ku daydo nooc qabiilka ma dareemaysid waxaa meesha ka muuqda maamul wanaag in midnima ka muuqata saasna idinkuga hambalyaynayaa guusha la gaaray allah idinku xafado dhammaanteen allahna xafado midnima iyo tawfiiq allahna siiyo cadowga soomaaliyeed dhibaatada ku haayo ku habsaday allaha noo fududeeyo allaha naga qaado soomaali oo mid ah soomaali oo guula soomaali oo qaranmeeda dhammaystiratay dalkeed oo dhan amni nagaday allah noo bixiyo allaha nagu garab galo marka aad iyo aada idinku hambalyaynayaa mar labaad mar saddexaad hambalyo insha allahu shirkadaha kalena inay saas oo kale ku daydaan ayagana yacni nambar kow hormuuda qaaday laakiin nambar labi nambar saddex nambar afar inaad keentin idin kale taas idinka sugayna aad iyo aad umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi.